dawadaha kan soo taway TV-ga caalamiga ee Carlton Studio ku leeyahay magaalada Hargeysa ee imika haatan wax soo dhawaataan warbixin aan ka diyaarnay suuqada waaweyn ee khudaarta ee magaalada Hargeysa sidoo warbixinta dabowrkaas ku saabsan uu noo diyaariyay wariyahayaga Khalid Bulshaawi goobaha lagu iibiyo khudaarta ee ku yaala magaalada Hargeysa ee Soomaaliland ayaa si weyn looga dareemayaa saxmada iibka qaraha ama saxabxabka oo haatan ah mid aad ugu badan magaalada Hargeysa halkan oo ah mid ka mid ah goobaha lagu iibiyo khudaarta ee ku yaala magaalada Hargeysa aruuriyadii hore ee saaka maran booqanay waxaanu kula kulanay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Hargeysa oo si xidhiidh ah u iibsanaya qaraha ama saxabxabka qaar ka mid ah dadkaas oo la hadlay Kelsan TV ayaa sheegay in isticmaalka qaraha ay ka dareemeen caafimaad jir ahaaneed oo aad u wanaagsan aad buu wanaagsan yahay baalkan iyo aan caafimaad ahaan ayaa loo isticmaalaa kaliyaha iyo jirkan uu wanaagsan yahay marka dadka bulshaduna aad buu isticmaashaa yaa أحمد شيخ محمد جولاد ومعمولها قوبتا خضارة اللقوء يبيو وحانو كلسن تي في أشياء خضارة اللقاء كيناي ويكسو قوضي ديغان كسو مالي دي توبيا وحانو الشياء إن إيبكا بلشادة خضارة ويكرو كعضي مدوين كي وجودا بيي عم بيو استعمالان تقصر الدن ويسو دونتان مرها سو عم بيو استعمالان مرها خضارة هدى دي بني سانو كلا ما ميد قدها سو مالي لان كسو قوضي بام سوا ميد بدا لقاء كيناي meedal iyo dabad buu isii taa waxa aan xabkan oo kale waa deegaanka Soomaalida Itoobiya xabkeeni sanadkan dib buu dhacay oo mu soo gooyin marka wixii xadka ka talabsan baa laga keenay dhakhaatiirta caafimaadka ayaa inta badan bulshada kula taliya inay isticmaalaan khudaarta cagaaran oo ay sheegeen in caafimaadka iyo barqabka jirka bini'aadamka ay wanaagsan tahay Khalid Bulshaawi Kelsan TV Hargeysa